dadka cudurka buufiska beled gaala tabayow dadka cudurka buufiska bixitaan ku wada jira dadka cudurka buufiska beesadooda gubayow dadka cudurka buufiska muqallas baahi tirayow dadka cudurka buufiska bug iyo fujisku korayow dadka cudurka buufiska baqtiyaa nasiib ku baxayow dadka cudurka buufiska baby iyo hani isdhahayow dadka cudurka buufiska markay baxaan bedelmayow waxaad u kala baxdeeno nin u baahan Bangkok, nin u baahan British, nin u baahan Paris, nin u baahan reer Bush, baabkiin ma sahlana dhalinyaro. Waxaad u kala baxdeeno nin u baahan Bangkok, nin u baahan Paris, nin u baahan reer Bush, baabkiin ma sahlana. Beryahan wixii dhacay haddii aan ka baaramo boqolaalo dhalinyaro shaqadooda baylahay bixid un ku wada jira. Warbeesadaad gubayso basiid kuugu soo galay buris iyo miinshaar badiil maad u qaadan bir umaad xamaalin boosaskii adooga bahbah loo dhaxlayaad beec raqiis ku jiidaa intaad bixid sugayso bilo iyo bilo maalmo iyo sanad muqallas baa barkaa cuni barna waad ku qayshaa barna kaarar iyo looj iyuu kaaga sii bixi war bartan aad ku nooshahay business business waa ka furan yahay ha bixina ila joog kolley anigu bixitaan uma baahna nafsaday buufis buufis waan ka roonahay beledka aan dhex deganahay boqolkiiba sagaashan muslim bay u badan yihiin beydka aan dhex deganahay afartiisa baalood masjid baa ku bilano aadaanka aadaankaa bartay ah bisha soon sideedana taraawiixda kama bixee warbaac goof dabaalow ha bixina ila joog beledka ka shaqayso muqdisho waa bilantae muqdisho ka shaqayso